Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa fiidriyaadka kasoo baxa ama lagu arko ilmaha afkooda. Ayaan muuqaalka kaga hadli doonaa insha Allah. Ama cadcadka ilmaha lagu arka afka ilmaha lagu arka inta ay yar yihiin cunuga oo ilmaha markaas dhashay u badan tahay in lagu arko. Cadcadka afkooda lagu arko ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Maxaa keena maxaas lagu daaweyn karaa? Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aan soo booqataa subscribe noo sargan balaalkana furasi fiidiyoda cusub ku soo gaaraan. Haddii familka ka tirsan tahay like noo saar asxaabtaada u sii share gareey soo dhawaada. Cadcadkan ilmaha afkooda lagu arko ilmaha markay dhashaan bilooyinka ugu horeeyo ama isbuucyada ugu horeeyo ayaa lagu arki karaa. Marka waxaa sababa candida waxa la dhaho ayaa ku keena ilmaha waxaas cadcadka ahayn afkooda uu ku sameysmo oo cunugii uusan naaska uusan qabsan karin oo kale oo nuugi karin oo cunuga xanuun uu ka dareemayo. Mararka qaarna hooyadii uu saameyn ku yeelanayo kale cunugii maadaama uu naaska nuugayo. Marka maxaa sababi karo kale oo keeni karo in fiidriyaadkan oo cunuga afkiisa uu ku dhaca. Waxaa keeni kara in difaaca jirka cunuga uu liito kale way keeni kartaa. Waxaa kale oo keeni karo hooyada naaska nuujinaysa daawooyinka qaar ee ka qaadata way keeni karaan in cunugii uu fiidriyaadkaas ku sameysmo afkiisa. Way keeni kartaa. Marka haddii uu cunug yar yahay kale uu cunug markaas dhashay uu yahay kale waxaa jirto hooyada inay intay gacanteeda si fiican u soo nadiifisaa oo ay raadisaa faashad nadiif ah oo kale oo nadiif ah ay hubto inay farteeda intay ku duubto cunugii afkiisa ay ku soo nadiifisaa iyo carabkii si waxaan saaran qolfaan cadcadka ee saaran loo soo dejisaa. Waxaa jiro kareen oo loo mariyo iyo goojo la siiyaa jirto cunuga loogu dhibciyo afka. Haddii hooyada ay rabto dhakhtarkii tagi kartaa si uu soo qaado maadaama cunug yar yahay. Laakiin caadi ahaan waxaa la siiyaa ilmaha nistaatinkaas in la siiyo kale in hooyada afka ay ka nadiifisaa nistaatinka ay siisaa iyo ama daktarinka in cunuga jel waaye afka loo marinayo kale in jelkaas afka ay u marisaa oo daktarinka ayadana cunuga uu ku daawoobi karaa insha Allah. Marka waxaa dhici karto in hooyada saameyn ku yeesho marka cunuga maadaama laga daaweynayo waxa wanaagsan hooyada naaska ibtiisa inay jelka ay marisaa si maxaa la yiraahdaa naaska afkiisa meesha uu cunuga qabsan lahayn ay u nadiif noqotaa cunuga afkiisana uu nadiif u noqdaa. Marka jelkaas daktarinka la dhahayo nistaatinkaas ayaa inta badan loo isticmaalaa walow ilmaha markii dhashaan oo kale aad ku yar yihiin isbuucyada jiraan oo kale nistaatinka loo isticmaalo. Marka insha Allah muuqaalka intaan ayaan ku soo gabagabeynaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu 3 daqiiqo ka badan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aan soo booqataa subscribe noo sarkan balaalkana furasi fiidiyoda cusub ku soo gaaraan. Haddii familka ka tirsan tahay like noo saar asxaabtaada u sii share gareey soo dhawaada.